oo dhaawacooda lagu dhameystiray ninkii la dhigi jiray maahan salaad uu ku dhameystiray dhaawacooda xamar oo xataa reer waxaa la gaaray in xawaarne ulama kulmi kara xasan la yiraahdo kala ilaaliyaan habar gidir waddankan meel kale u wada waa shan qofood abshir bukhaari iyo maahan salaad iyo cabdiraxmaan odawaa iyo nin la yiraahdo macalcadaala nimankaana waddanka shaan dheynaya dhibaato ku wada nimanka haddaan la iska qaban oo ilgaar lagu eegin waddankan meel xunuu tagayaa dowladnimadan way noqon doontaa dibaddaa lagu shiri doonaa hadda muqdishaa lagu shirooyaa baarlamaanaa lagu shirooyaa waxaa dhici doonta in kenya lagu shiro mar laba in kenya loo noqdo waxaa dhici doonta dowladaha deriskii lagu shiro ninba meeshiisa xirto leeslaayo ciidama afrikaanka lagu soo daro ama shabaab meesha ay qabsato laba mido marka nimankan habargidir ninkan iska qaban dayuus weeye dayuusna waxaa la yidhaahdaa nin reerkiisa lagu haysto aan iska dhicinayn nebigana wuxuu yidhi addayuusu laa yadkhululjanna dayuus janna ma galo waa nin reerkii iyo caruurtiisa difaacan weeye ahlunaar xasan muddo sanada u kordhiya annagaa keensanay markaas kadibaa baraw laga hadli karaa ay taagan yihiin maleeshiya beeleedka in laga soo qaado ma laga qaadaya ay leeyihiin digil iyo mirifle maxaa la gudboon marka digil iyo mirifle saacaddan laga bilaabo mucaarad iyo muxaafad waxaa waajib ku ah inay garab ku siiyaan ninka la yidhaahdo cabdicasiis maxamed xasan lafta gareen go'aan ay wada qaataan loo dhan yahay had mucaarad baan ahay mucaarad waxaa la yidhahdaa almubni in waddanka lagu dhiso wey mucaarad waxaan ugu baaqaya oo ku faraxsan qaarkooda in lafta gareen la qalqalay qalqal la geliyo hawiyaha la safan hawiya waa aragteen daraad mucaaradow idinkoo indhihiina shanta ah ayuu idinkala diray mucaarad iyo muxaafad waxaa laga rabaa maanta inay ku midoobaan ay ku midoobaan baarlamaanta ay iskaga tagaan ay yidhaahdaan xiriirkan u jarnay dowladda federaalka ilaa ay ka soo saarayso ciidamadeeda oo qabiilka ah shabeellada hoose xaqay u leeyihiin waa dastuuri waxaa ku dhaqanta jubbaland baa ku dhaqantay jubbaland waa ku dhaqantay dastuurkaas jubbaland axmed madoobe oo xaaraan ku haysta meesha dowladda federaalku waa diiday inuu ka amar qaato waxaa ku dhaqma dastuurka noocaas ah puntland ilaa hadda xariirku way u jartay mana u dhowaan karo waana kuma dhacda ciidanna uma diri karo marka waxaa uga digayaa intay dhibaatadaysan kordhin waa in baarlamaanka inta metesha koonfur galbeed inay isaga baxaan magaalada muqdisho ama ay yidhaahdaan waan u goynay xariirka ciidamada digil iyo mirifle shacab inta hubaysan ee dowladda ku jira inta kaleba maxaad ugu baaqaysaa iyagana maxaa la dhowranayaa mar haddii hub lasoo guranayo ciidamada oo magaca federaalka loo hogiyey oo meel walba lagu qabsanayo ilaa misigawaa ay ku dhimanayaanne waxaan idin leeyahay ciidamadaas waa inay hubkooda lasoo aadan baraba baashu waa federaal federaalnimadana dhul haddaan adiga aabbahagaba la dilayo hadda maxaad ku difaacaysaa madaxtooyada villa soomaaliya waxba kuuma yaallo aabbahagaa la duleeyey aabbahagaa dhulkiisa lagu haystaa ayeeyadaada meelay seexata lacdahay madaxtooyadan waardiyeynaa iyo agaasimaan ahay iyo xataa gadoomiyaha baarlamaanku hadduusan asiga aan waa inuu xariirka u jaraa waa inuu warqad soo saaraa xaq buu leeyah uu yidhaahdaa gadoomiyaha baarlamaanka guddiga amniga iyo qaranka waxay warqadooda ku qoran tahay inay ka soo baxaan ciidamada federaalka aan meesha u dhalan goobahooda ay imaadaan arrinta haddaan saa la samayn hadda waxaa dhici doona wixii oo laascaanood ku dhacay gadoomiyaha baarlamaanka guddi u magacaabay laascaanood nimankii dirtaa way is-casileen dagaalkanay ogaayeen in oo la laayo reer laascaanood way ogaayeen haddana in raxweyn la laayo way wada ogyihiin kulligood marka waxaa ugu digayaa gadoomiyaha baarlamaanka go'aan deg deg inuu qaato madaxweynaha koonfur galbeed
وعند دقدقين وقات حلم أنا لكم تلرير كونفور قلبت وعند دقدقين كقاطان قابيل كهبر قدر ليراد بس هبر قدر شبالنا عاصة مجيوغيكا مرة كنا لانكر وانتا وي قد يدوه وين ومانتا تعالى وهي ماركيس معني ركاتس والله من ديكرو برا ومن لقى حد ديكرو إلا يا حسن الشيخ بدل لوكر دي السنة إن حلبانا ديقلي من فلالي يراد إياقونا قعانا إيقادان والله استمو حدا حد معناه وحويان ودن كارغا هاي السنة برامو وعلى هايست بارلمان كصومالي وعلى هايست مقدشو وعلى هايست ماد كبالا اللي يراد هايست ماد كبالا داد كبو غليا حولا بو غليا وماد كبالا وي ما أتكلم عنه أيضا الدستور هو عن سعي الدرد إلو غلغلو طبعا معناه الوعي الدرد مركي أو دستور كأما شرعيه لدقالك عرقق حسابة إيو لو عن سحيره ما أت إنت عن أوروي وعن روي إدي أسيق الدليل اللي قصوا دبعلين قيل أويهلو عرقق حسابة ييرهلو إذا ما نفيد رعالك كونفور قلبات عرقق حسابة لغوط المعامو مختار روبو oo ayaga wax la qeybsanayo mar walba sawirkiisa ay soo saaraan meel baa argagixisa ay joogto soo qaataan hada uqdada nimanka ku jirto waa uqdad aad u weyn Soomaaliyo dhanba uqdad u qabaan xabaarle uqdad u qabaan murusade uqdad u qabaan abgaare uqdad u qabaan nimanka niman nin ay dhaafayaan male abar gidir nin ay dhaafaysa male waa laf luqun gashe weyn nimanka Sheikh Qasim why baraawe annaga iskale ay u leeyihiin oo maarkayse macnihi gaal kacyo oo ay wax kale yihiin maarkayse gadiga dambe ee airport-ka ay u sheegan laayeen ilaay burtin le oo dastuurkooda ku qoran baraaba laba shay u sheeganayaan sheekada koobaad dul daarood badan iyo beero daarood badan ayaa meesha laga eersaday oo waxay leeyihiin ba anaga dhaxalnay oo daaroodkii beerahoodan haysanay aniga raxweeray dulba idin kama haysanay daaroodna aniga ka reeynay wadanka aniga ka saarnay dulkooda aniga iska leh waa dul daarood oo beera uu ku lahaa koow waxay kale u leeyeen baraba aniga iska leh iyo dadkii meesha lahaa oo madax laga garaacay aqoonyankooda la dilay oo laba dhinac u dhaxaya shabaab aan lagu diraa haday madax adeeg sameeyaan shabaab aan loo adeegsadaa ayiga aniga dilna ma dhaxayaan nin ala ninkii meesha dhaqdhaqaaq sameynayo habeenkii shabaab aan lagu diraa ayiga dila marka labadaas shay ayaa horta halkan ku haystaan laakiin buurtilo iyo waxay u sheegay laayihiin hadda runta loo soo sheegay waxaa la yiraahdaa nimaan runtaada arkin rumigaaga meel ma dhigo buurtilo oo ma aragtay mudug ka tirsan ma sheegan karaan waay runa loo soo sheegay intan waxay u baahan yihiin in run loo sheego sidii oo 2007 bay dhaba runta looga soo sheegay kasoo carareen xaasaskooday kasoo carareen Hussein Aidid xaaskiisa uu kasoo cararay maalintaas ilaa hadana qalab iyo jalab wuxuu yahay siyaasadda way ka tageen hadda nimanka la celin laayay waa ceer nimanka la leeyahay ceer ceerka iyo nimanka la socda waa in la laaya xaq wey in Soomaaliya laga qab ceer nimanka ceerka la yiraahdo magaca ceera ma dhibaata waa dad gaajaysan ceer hebel waa ceer tooban maqli jiray waa niman waxba deeqayn aamaan ah oo ceer baa la yiraahdaa marka nimanka in la iska qabto wey ayaga way ku faanaan in xoolo dad qaataan inay dadka dhacaan way ku faanaan laakiin dadka loo faanayo in ay iska qabtaan wey aan imanka ayr la yiraahdo in lagu jehaado wey nimankaas aad iyo aad way Sheikh Qasim Sheikh Salah ee digli iyo marifle mar hadii habar gidir ay tiri ma la soo qaaday ciidankaasi gacanta la isu qaaday digli iyo marifle war kale ma u furan on dagaal ahayn digli iyo marifle laba wada u taala oo asiga inuu ku dagaalama wadada diblomaasiyadda loo yaqaan oo sida Deni Axmed Madowe sameeyay inay ku daydaan dawladda federaalka mar hadaysan gar qaadin nimanka ceerka oo dadka laayay ay meesha ka soo qaadin ay diiday baarlamaanka looga hadli karin waa inay eray diblomaasi adeegsadaan xuduuda ay xiriirku u jiraan waxay rabaan halayaan waxay rabaan ha sameeyaan kalkaaliya shisheeyay helayaan Itoobiya helayaan
بيش لاحد سفيرة سفارة لا يوحكيلا يان وحالا يرادا دقال دبلوماسية دي أما دقال فوق فوق أحلق قلو حلق صوب بلابو معايد بورا كما لقى صوب بلابو إلهي أفقو يالا صوحر إدي سنيبت وايس نيبتي من هوية أو قروة تيان لا أركن إلا ورمعن إلا براوي شبيرة دهوسي من هوية أو قريستا يان لا أركن حلقة ديغو قبك ديغت دولة دان عاي كبح ميشا صوح دولة ميلي ليدا كك ميشا ليدا ساع إلا سمي معاني يا كوسو عاري شباب كل وجود دهي لغوغو تلقري إن شباب مقع شباب إيه مقع دولة ديد لغوغو لدقالم وعالغو باغيا راح وينتا شبابك ويدغيستان هذا وشباب نمن وحبي إذا متريس وعالغة تغيب شباب فلن وعا فلن كاس وعدا ماضي مختار وواسو فهمي دولة دو صوت قري كل كيسو إلى السنوية واركال راح وينك شبابك هو حبركي ذير كتنا عاق جوغ الدل أو شبابك حوياء أو شبابك أو سكونال أو شبابك قبلو الدل لفت قرين اسكوديب waala kala tagay shabaabkii waa lagu shaqeysanay waa aragtay misigowaa waa laga soo saaray raxweynti meeshii lagay waa la laayay kala dilay raxween buu waa shabaab ah adigana shabaab aad tahay waa ku ognahay waxa tahay raxween ninka oo kula joogo oo abgaalka murusadaha habar gidirta shabeelada hoos ku nool walaal xabad yaasan kaaga la hormarinay dil xagga dil mabdaas waa laga tagay هل إلى أن توجينا ولاك تجي كتابك ولاك تجي ولاك نينك ما كرتاي ليرة ده بين يومين قبر اللوج وقدر إكرانا تأسى قبل لير ووجوكتا إكران لم يبين ما كرتاي طبعا سانكلا لقى دوري يو فرورا لقى دوري ولا بدلي شكله ده حمار إسكجا ديجتا إكران ما صلاة نوجي ويدشة إلما يدشة مركني أو بعشر قبيلة سكوب بد الشباب وأديكنا دل كان شباب الله سكون أو عمر قدرت دل وح إله إلا يراد أي آمن سين مجرى وين شخص من لفت جرين وحو يري براوة هذا ندب كل صندونا هذا أيضا كاس اللي جسوا قادي ويا مال مترسن معي كم لقنا تاي هذا كذي بعد دب الله نسيدونا هذا دجال إلا متى هذا حسن شي محمود او غلي واي غرت بارلمان كان او غرت غلي واي عدين لاس لاي نقريسا سيدا لا سعاند وي حدا ايغا لغا ربا اني دغالانان اي اسكا سو ساران نيمان كو خوغ ميشو كو هيستو كو كبري او الى يو سغاشني كود الى حد خو كو هيستا شبيلان واسه واي لغا سو سارا حدي كاري ديباتدا ما دمانيسو سوماليان ديبا لو نقنيا had intaan dib loo noqon nimanka oo abar gidir la yiraahdo oo ma salaad ka dhashay dadka laga qabto aniga intaas aan oran laha sheekh qasim lafta gareen wuxuu yiri xil dibanada hadda sharaf ahaan aan idin siinay soomaalimada xitaa waa soo xaqayna uu yiri goboladiin waxba naga ma siinin ma ku saxan yahay xaq buu leeyahay xaq wey حقيقنا وي نين عن كو ترين اللو مطرة ديوس بعد نقنيسة ديوس كنو أهل النار وي راح وين هدي أهل النار وضا نقربتو إلا سقاشن كي الله دول مرا داد كيد عبارة اللي قول لي قدد كيد والا فقدي ما أنت فدر على اللي جوغا مدح وين قاروا هيلين عالن قاروا هيلين ما أنت هدي اسكا قبن وايان مدك أيغو ترينين إلهين ومطريو نار تلوار ورنية وإن إصدفاعان عرور توضى الدفاعان كل كوضى الدفاعان حقا يقول ليين دينيا دستوريا دستور كان حقا وسيريا دين